أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوارة ورقة هبين نمي أعلن سيدة ميديا وها هبين نمي سبدي سوق ليسو قلوبة حساسية نوصو سعود فضلاً دالجوك مدحويني هوري سوماليا أهنا قدوميها قولها ميدو كمشرحين تمعارض كشيخ شريف شيخ أحمد أيا شيقي إن مرنبا لا أقبل كرين إن ماشا لغا سارو حقوق دائيو حرية دموادن كسوماليات أو تستور كقريو waxaa uu si adag u sheegay in qad cas aan laga gudbi karin ay tahay xurriyadda muwaadinka xilli doorashooyinka dalka ka socdaan qaar ka mid ah muwaadiniinta lagu duudsiyay xaqoodii sharciga ahaa xurriyadda muwaadinka waa waxay la'aantood u duntay dawladnimadeenu oo ay ilaa ay hadda u soo noqon laadahay waxaan rabnaa in aan sheegno in arintaasi ay tahay qad cas oo aan la aqbali karin in laga gudbo ayuu yiri sheekh shariif sheekh axmed saraakiisha ciidamada booliiska ama nabad sugidda waxay u taagan yihiin in amniga ay sugaan oo sharciga ilaaliyaan looma keenin looma abuurin in ay dad caburiyaan oo ay shacabka xasuuqaan waxa uu intaasi ku sii daray in lagama maarmaan tahay xilligan in lagu jiro doorashooyinka dhowridda xuquuqda aasaasiga ah iyo in muwaadiniinta helaan fursad siman diinteennu waa xaqiijisay xuquuqda dadka dunida oo dhan meel adag ayay ka taagan tahay ilaalinta xurriyaadka ayuu sidoo kale yiri madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed master thumma wallaahi ugu dambeyntii waxa uu sheegay haddii la waayo xurriyaadka aasaasiga ah ay ka dhigan tahay in dowladnimo jirin taasi oo uu sheegay inay si adag uga soo horjeedaan ayna tahay lama taabtaan in qofka xurriyaddiisa laga qaado si kastaba ha ahaatee fariintani waxay ku socotaa filla soomaaliya madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo oo dalkani mas-uul ka ahi sheekh shariif sheekh axmed ayaa lagu xasuustaa ereygii ahaa thumma wallaahi kadib markii madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo uu weeraray madaxdii hore islamarkaasina safara uu ka celiyey hase ahaatee xaaladda dalka meel xun ayay ku wadaan tiim farmaajo oo ku dhuumaalaysanaya filla soomaaliya dhinaca kale askari sabab yaab leh muqdisho ugu dilay hooyo sagaal caruur ah agoon ah haysatay askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa xaafadda xoosh ee degmada dharkiinley ee gobolka banaadir ku dilay faaduma cali cismaan faybeeso oo aheed hooyo korsanaysay sagaal caruur agoon ahay sida ay sheegeen ehelkeeda askariga dilka geystay ayaa qori ku taagay caruurta hooyada uu dilay muran kadib waxay faaduma u sheegtay in ay ku dacweynayso qofka uu ilaalada u ahaa balse inta aysan garaacin guriga ayuu ku furay rasaas aad u xooggan ilmaha maxaad qoriga iiga taagtaa maad iga dhaaftid mise taliyahaaga ayaan kugu dacweynayaa ayay tiri intaa kadib markii ay albaabka guriga sargaalka degganaa ay garaacis ku bilowday dhowr xabadood ayuu ku dhuftay oo caloosha killida iyo minka ayay kaga dhaceen ilmaheeda markay soo baxeenna baas ayuu ku furay oo alle ayaa ka badbaadiyey kadib asna wuu cararay oo waa uu fakaday ayay tiri hooyo daris la aheyd marxuumadda gardarrada loo dilay ehelka marxuumad faaduma cali cismaan oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda federaalka ka dalbaday in ay gacanta ku soo dhigaan askariga dilka geystay ee baxsaday si cadaalad loo horkeeno sagaal caruur ah ayay guriga ku haysatay oo iyada ayaa u shaqayn jirtay oo mas-uuliyaddooda qaaday waxa aan ka codsanaynaa dowladda in cadaaladda la horgeeyo oo lasoo qabto askarigii dilka geystay ayay tiri haweenay ehel la aheyd marxuumadda la dilay dadka ku nool degmada dharkiinley ayaa dhacdadani si weyn uga argagaxay kuwaasi oo dalbaday in dowladda soomaaliya si deg deg ah cadaaladda ugu keento dilka xaqdarrada ahaa ee loo geystay hooyada la dagaalamaysay korinta nolosha sagaal caruur ah oo agoon ah oo bila aabba ah muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxay askarta dowladda siyaabo kala duwan oo bareer ahay ugu dileen dad shacab ah oo aanan waxba galabsan isla markaasina baxsanaya si kastaba ha ahaatee waxaanoo idil waxay ku soo biyo shubanayaan madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo asigii ayaa filla soomaaliya cadaalad darro iyo xaq darro ku joogo askariga mooryaanka ah ee ilaalinaya siyaasiga dabadhilifku waa farmaajo miyaa ilaalinaya xaqa shacabka soomaaliyeed fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya dowladdu haddii ay qori wax ku yeelayso qori ayaa loo qaadanayaa waxaa sidaasi yidhi madaxweynihii hore hirshabeelle master maxamed cabdi waare dagaal xooggan ayuu ku baaqay amaba qori in loogu saaro dalka madaxweynihii hore soomaaliya iyo tiimkiisa oo bilaa sharci daro ku fadhiya filla soomaaliya madaxweynihii hore maamulka hirshabeelle doctor maxamed cabdi waare ayaa soo jeediyey in marnaba aan laga cabsan in dagaal meesha looga saaro dowladda mudaxileedkeedii uu dhammaaday haddii ay wadahadal wax ugu bedelmi waayaan
ومدح وينه اوغو هرري او مامول قوليد هر او صومري اما بميد قرن هر او صومري او كو باقي ان قري لوغا سارو دولد دا امن كتلادا هايسا وانين جيسي اح او اي او باها يهين ميدوغو مشارحين تا معاردكا دولد دا هدي هادل اي وحكو يلي سوالا لحدلي هدي بنابح وحكو يلي سوالاو بنابحي هدي قري وحكو يلي سو قري ايا لو قادنا ايو يري محمد عبدواري وحاو شيغي ان ودنكا او كسي سعودو ملحون او ان لغا سولابان كارين هدي ان هدى وح لغا قابان اساغا او معارد كانا او سو جيدي ان اي موقف ودا جر اهي كو وجهان حالة دلكا waxa dhihi laha horta doorashada waxay farmaajo is hayaan waa idin kamid uga musharaxiinta mucaaradka ma ahan maamul goboleed ayuu yiri madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle oo si gaar ah fariin ugu diray mid uga musharaxiinta mucaaradka oo xalay canaan culus soo saaray isla markaasina digniintii ugu dambeysay u soo jeediyay farmaajo iyo Roble waxa uu intaas ku sii daray in raisul wasaaraha lagaga adkaaday awoodda dawladda isla markaasina ay hadda la gudboon tahay in uu ka shaqeeyo doorasho dhexdhexaad ah oo lagu wada kalsoonaan karo hadalkani ayaa ibaanaya xilli ay mid uga musharaxiinta mucaaradka kal hore qaadaceen sida ay u socdaan doorashada kadib markii kuraas ka mid ah doorashada golaha shacabka loo maray hanaanka duwan midkii lagu heshiiyay waana doorashadii ugu musuqmaasuqa badneed taariikhda Afrika mucaaradka ayaa maalmihii u dambeeyay magaalada Muqdisho ka waday kulamo looga arinsanayo xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka kadib markii ay ku milmeen doorashada socota mid boob ah iyo mid awood sheegasho ahi xalay ayay waraaqadii u dambeysay soo saareen mid uga musharaxiinta mucaaradka si kastaba ha ahaatee waa madaxweynihii ugu horeeyay oo geesinimo muujiyay isla markaasina sheegay farmaajo wax kasta waa looga quustay ee iminka haddii uu qoray ku baxayo qoryaha ha loo qaato dhinaca kale xiisad dagaal oo ka taagan qaybo ka mid ah Galgaduud xiisad u dhexeyso laba maleeshiyo beelood ee wada dega gobolka Galgaduud ayaa maanta waxa ay ka taagan tahay deegaanka Turbi ee hoos tagta degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud shalay deegaankaasi waxaa ka dhacay dagaal socday dhowr saacadood oo dhex maray labada maleeshiyo beelood kuwaasi oo markii dambe si iskiisa u istaagay sida ay dadka deegaanka u sheegeen waxaa dagaalkii shalay ku dhintay saddex ruux halka laba kalena ay ku dhaawacmeen kuwaas oo ka kala tirsanaa maleeshiyaadkii iska soo horjeeday wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo duleedka degmada Balanballe ayaa sheegaya in dhinacyada dagaalamayay ay weli is hor fadhiyaan isla markaasina laga cabsi qabo in ay mar kale dagaalamaan dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in maleeshiyaadka dagaalamay ay kala helayaan gurmadyo gooni gooni ah arrintaasi ayay sheegeen in ay cabsi badan ku abuurtay dadka shacabka ee halkaasi degan ma jirto weli wax war ah oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka galmudug oo hogaamiya Axmed Kaari Qorqor kaasi oo ku aadan in ay faahfaahin ka bixiyaan xiisadda ka taagan degmada Balanballe si kastaba ha ahaatee kadib doorashadii boobka ahayd ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb uu hogaaminayo Qorqor qabiiladii ugu badnaa taariikhda ayaa gabi ahaan isaga baxaya maamulkaasi galmudug dagaysto ogow haddaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka